xarada iskool boliisiya ee magaalada muqdisho waxaa goorba ka dhacay doorashada kursiga ugu horeeya ee golaha shacabka, taasi oo degaan doorashadiisa tahay gobollada waqooyi. Kursiga ugu horeeya ee golaha shacabka ayaa waxaa ku tartamay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka soomaaliya mahdi maxamed guuleed qadar iyo mushtaaq ibraahim yuusuf, waxaana 97 cod ku guuleystay mahdi maxamed guuleed qadar, halka mushtaaq ibraahim yuusuf ay heshay 3 cod oo kaliya. ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka soomaaliya mahdi maxamed guuleed qadar ayaa waxa uu noqonayaa loona diiwaangeliyay xildhibaanka koowaad ee golaha shacabka ee maanta la doortay. waxaana soo isbixi kar uu hambalyeed iyo cambaareed iska soo horjeeda ama dhalil iyo ama isxareera yaala. dhanka kale, biixi iimaan ciga ayaa loo doortay xildhibaanka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya ee 11aad. biixi ismaan ciga oo hore uga tirsanaa xildhibaanada golaha shacabka ayaa ku guuleystay kursiga labaad ee doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya ee 11aad ee dhowaan doorashadiisa ay tahay gobollada waqooyi. xildhibaan biixi iimaan ciga ayaa helay 91 cod, halka musharixii la tartamaya cabdiraxmaan ismaaciil uu helay 9 cod oo kaliya. waxaana halaa 1 cod oo ka mid ahaa codadka 101 erga ee codaysay. biixi ciimaan ciga ayaa noqonay xildhibaankii labaad ee ku soo baxa doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya. doorashada kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay guuleystayaasha kala ahay mahdi maxamed guuleed qadar iyo biixi ciimaan ciga. ay guul baa inoo bilaabantay inaynu maanta furanno, daah furno, iba furno doorashada golaha shacabka soomaaliyeed. waxaana rajaynayaa ilaahay idankiisa inay hadda somalilan ahaan waa noo bilaabantay maanta, waanuna wadi doonnaa usbuucyada soo socda ilaa 44 kursi ee haray ay dhammaadaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka somalilanna ay ama gobollada qoyi ay soo gebagaboobaan. sidoo kale waxaan rajaynayaa inay bilaabmi doonaan doorashada golaha shacabka ee xildhibaanada ka imanaya dowlad goboleedyada kale iyo sidoo kale banaadiriga oo gobolka banaadir ka imanaya si ay loogu soo gebagabowdo doorashada golaha shacabka. waxaan u hambalyeynayaa ammaanayaana diyaargarowga iyo dadaalka ay muujiyeen guddiga doorashada somalilan iyo guddiga doorashada heer federaal oo run ahaantii si wada jir ah uga shaqeeyey diyaarinta goobtan iyo in doorashadu maanta si nabad ah oo fiican oo hufan inoogu dhacdo. waxaan ammaanayaa booliiska oo xarunta dugsiga tababarka booliska kahiya akademiyada aynu ku qabsannay doorashadii inooguna dhici doonta halkan haddii ilaahay idamkiisa uu idmo. waxaan aad loo bogaadinayaa ammaanayaana doorka shariifka ah ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble oo si hagar la-aan ah noogu gacan siiyey haddaan nahay xildhibaanada somalilan u tartamaya iyo bahda somalilan guud ahaanba in doorashadu qabsoonto shalayna aad ogeedeen kormeer inuu ku yimid diyaarintii goobtanna gacan weyn ka gaystay had iyo jeerna kala shaqeeya guddiga doorashada somalilan iyo heer federaal inay taabo gasho oo ay hirgasho doorashada somalilan. waxaan leeyahay hambalyo guul baa inoo bilaabantay taariikhi ah. hal shay baan idiin sheegayaa, inta aanan xilka qaban ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaan ka shaqayn jiray doorashooyinka waddamo fara badanna aan u tegay goob jooga ahaan 17 sannadood 2001 ilaa 2017 doorashooyinkan ka shaqaynayay. doorashadu waa tubta keliya ee lagu kala nabadgeli karayo, waa tubta keliya ee awoodda dowladnimo ee sharciga ah ama lagu cusboonaysiin karo ama lagu wareejin karo si looga baxo xilliga kala guurka ah oo moodo inuu waxoogaa daba dheeraado. aad iyo aad bay muhiim u tahay in hay-adaha dowladdu adeeggooda iyo waajibaadkooda dadka u qabtaan, taasina muhiim bay ka dhigaysaa doorashadu inay waqtigeeda ku dhacdo, guud ahaanna dalka oo dhan ay ka dhacdo. waa idin mahadnaqayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, saxaafaddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Muuse Maxamuud Jiisow, Star TV, Muqdisho. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuu maanta ku xasiliyee. dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account.
كحرا أكون كاجا ذهب شيل بانك إنترناشنال أذيك عصر جاه إيد ذهب أذيك استعمال يا موبايل كاجا سنتل وحال أذيك إيد ذهب لعجو قدري كتا أكون كاجا لعجنا لجاجا صدري كرو 6 سنة وجلس عن كرتيد نقدقاك أكون كاجا ذهب شيل بانك إنترناشنال كو استعمال موبايل كاجا سنتل أذيك عصر جاه 4G أو حواريه سؤال دوسر يكون استعمال ميل كستي مركزتا فيديو كول 4G ku isticmaal simi card kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xirnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group